bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada janageni kafaaid aqoon casharadeenii taxaaraha maanta waxaan kusoo qaadanaynaa casharkan 5 extension ama chrome extensions 5 extension ama applications kaasoo ka caawinaya in grammaticalkaaga ama markaad qoraalka qoraysid uu kuu saxsanaado grammatical iyo sentence ahaanba uu kaa saxo wixii qalad uu ku jira oo dhar si yar oo fudud uu kaaga saaro haddii aad tahay arday jaamacadeed oo qoraya buuggiisii jaamacadda aad buu ku anfici doonaa wayna kugu jiraya haddii aad tahay shaqaalaba oo qoraya email business dhaxa email business to business ama qof aad qoraysid emailkiisa ama shaqala tahay wuxuu ka caawinayaa inay ka caawinayaan applicationadani extensionadani oo muhiim ah inay kugu jiraan allasti ugu yaraan mid walba mid inuu kugu jiro computerkaaga uu kugu jiro kugu install garaysanaya haddii aad isticmaalisid browserka Chrome extensions ama Google Chrome extensions iyo Firefox applicationada kala isticmaashada mid walba waad baaraysaa kabacdina waxaad soo furanaysaa Google-haaga markaad soo furatid asaad u heshid 5 mid waxaad soo furanaysaa Google-haaga markaad soo furatid waxaad ku qoraysaa haddaad Chrome isticmaalaysid Chrome extension baad ku qoraysaa Chrome extension baad ku qoraysaa store-kaas markaad ugu dhufatid wuxuu ku soo dhameeyay wuxuu ku geenayaa Google Chrome store ku gelinaya Firefox store film browserka isticmaalaysid bay ku xirantay kolba ayuu ku geenaya marka kaas hadduu ku geeyo browserka amba ka ugu sareeya ayaad ku dhufanaysaa saasaad ku dhufanaysaa marka kaas ugu dhufatid waxa ku soo dhameeya dhammaan Google Chrome applicationada ama extensionada ay diyaar gareysay ay ka caawinaya marka halka timaadid ayaad halkan ku qoraysaa mid walba magaciisa ayaad halka ku qoraysaa raadinaysaa tusaale ahaan imika haddii aan raadinayo number 1 ka ugu fiican ee si fiican kaaga sheeganaya ay isticmaalaan in ka badan 10 milyan oo qof waxa weeyaan adduunka oo dhan ah grammarly kaas la isticmaalo saas ugu dhufanaysaa marka kaas ugu dhufatid wuxuu ku soo dhigayaa xagga ugu sareysa waa ka ugu sareeya grammarly for Chrome kaas uu ku soo dhigayaa ay raadinaysaa marka grammarly waxa isticmaala in ka badan waxa isticmaala 10,000 oo qof ayaa user u yahay oo aad u isticmaala oo ku install garaysan yahay yacni computerkiisa ama laptopkiisa oo ku install garaysan yahay mobile-kan oo lagu install garay macaan mobile-ka way qaataan marka shanta siday soo kala horeeyeen baan soo qaadanaynaa ka shanaad hadan house baan soconaynaa ka shanaad ka ugu fiican oo shanta ugu fiican baan soo qaadan doonaa shanta ugu fiican extensionadaas ka sheegaynaya qoraalkaaga qortid ee ku saxaya qaladaadkaaga haday erey tahay iyo hadduu sentence yahay iyo hadduu punctuation yahay xarfaha iyo qaanuunka koomada iyo full stop iyo waxaas la qorayo qaanuunkiisa ka saxaya ka shanaad xagga sare ka soo bilaabana ka shanaad waxa weeyaan Microsoft Editor Microsoft laftigiisa shirkadda mid ayaa la Microsoft Editing Spelling and Grammatical Checking buu leeyahay marka extensionka marka soo qortid halkaas aad ku qoraysaa magaca xagga hoose haddii kala linkiga videoga xagga hoose soo wada dhigaya linkiyada ku dhufanaysaa halkaas aad ku qoraysaa saasaad halka ku qoraysaa Grammarly marka halka ku qortid wuxuu ku soo dhigay xagga hoose marka aad ku soo dhufatid ayaa soo kala garanaysaa wuxuu ku keenayaa halkan uu ku keenayaa marka halkan ku keeno waxaad ku dhufanaysaa add baad ku dhufanaysaa marka add saa ugu dhufatid wuxuu ku soo dhigaya saas uu soo boodaya qaybtan hadan ku soo dhufanaysaa add extension baad ku soo dhufanaysaa marka add extension ka ku soo dhufatid wuxuu kugu install garaysanayaa computerkaaga amba mobile-kaaga kolba kiyaad isticmaalaysid kabacdi wuxuu ku qabanayaa sida tusaale ahaan oo kale erayga marka aad alternative choice aad qaladid adoo qorayo qoraal ahaan ka saxda ayuu ku siinaya waxa kale oo ku qoonaya grammatical ku kaajinaya erayada qaldan ee xarfaha qaar aad ka tagto ku saxaya marka wuxuu ku caawinayaa hawl badan ku saxaya marka hadda qof message qoraysa ama Facebook qor ama Gmail u qor qof kale wuxuu ka saxayaan erayada ka saxayaan marka kan Facebook soo galaya Englishkaas kelmadaas ku khaldatay kelmadda saxda ayuu ku tusiyaa marka sidaas ay ku anfacayaan aad buu kugu muhiim yahay haddaad shantaba ku install garaysanaysid haddaad hal mid ku install garaysanaysid mid ku anfac ay ku anfacaya mid walba kaasu waa ka shanaad ka afraadna waxa ku soo jira Grammarly spelling checking beginner baleerada kani qaybna waa iib oo aad advance doonaysa ama documentiyo fara badan aad ku sheegaynaysid grammarkiisa oo aad hal mar ku soo koobi gareynaysid book dhan oo dhameystiran grammarkiisa sheegaynaysid wuxuu ka rabaa inaad iibsatid laakiin marka oo aad free qaybtaas waa qaybta free waxa ku sameynaysaa in aad qaybta free waxa ka dhigaysaa in aad
kolba page ama door page aad xoogaa ku turjuntid kolba isagana sidoo wuxuu turjumaya isna wuxuu turjumayaa sidan buu dinayaa wuxuu ku siinayaa kelmadda saxda correcting all mistake in one click buu kaaga saxaya hal mar ood kali garaysid buu wixii qaladaad kaaga jiray oo dhan saxaya sentence-kaaga boosting your creativity wuxuu kor u qaadayaa qoraalkaaga wax samayntaada wax sameeyay qoraaladaada qoraysid habkaaga qoraalkaaga iyo style-ka aad wax u qoraysid ayuu ka qaraya oo noqonaya style saxsan 100% boqolkiiba wuxuu ku sameynayaa erayga haddaad la micnaha buu ku soo dhigaya synonyms-kani oo isna wax la yiraahdaa ginger baa la yiraahdaa ama grammar spelling checking for ginger baa la yiraahdaa gingerkaasu sidii like baad ugu dhufanaysaa aad baad isna ugu dhufanaysaa haddaad doontid xabad baad ku deysanaysaa haddaad doontid waxba waad ku wada darsan kartaa kabacdina markaas ha ugu dhufatid kaasna waxa weeyaan ka afaraad intu sabab loo gaarsiinayo oo kugu soo darsamaya markaas haddaad mar ugu darsatid oo ku soo dhawraysaa tusaale waan kaas inay saad ugu deed gareynaysid halkaas oo soo dhiganaya markuu dhamaado wuxuu nagu soo darayaa extension-keega ka labaad ugu fiican isna wax weeyaan ka saddexaadna wax weeyaan grammar spelling checking language tool kana wuxuu ku jibnay ilaa 10 luqadood ayuu turjumayaa isna oo kala duwan ayuu grammaticalka ka saaya kaas furaya markuu soo galo buu furaya marka ka saddexaad imka galina oo yiraahdo grammar spelling checking language tool grammar spelling language tool-kani wuxuu ka caawinayaa isaguna in aad ku tirigisa ilaa 10 language luqadda Faransiiska iyo dhowr language oo kala weeyaan ayuu ka caawinayaa in waxaan isticmaalaa 900,000 oo user baa isticmaala oo sidii u kala fiican yihiin baan u kala horeysay ay u kala badan yihiin marka kan waad ku install garanaysaa dhowr luqadood garanaysid dhowrka luqadoodba uu ka check garanayaa kan isna laftigiisu marka isagana waxaad ku dhufanaysaa add extensions kabacdina add baad ku dhufanaysaa ka labaad kuwa ugu fiican ay isticmaalaan 1 milyan qof ay isticmaalaan waxa raasna mercury reader balera mercury reader keesna sidii slam ku qanaya wuxuu dhammaan isku sibay wada qabanaya laakiin way kala sii saxsan waana kala sii dhaxsan badan yihiin midba hawshu qabanayo marka qaarna kuwa no free qaarna buugta fara badan marka document dhan marka doonaysid inaad furtaan door page marka doonaysid inaad check garaysid ayuu lacag ku weydiinaya marka kana waxa la yiraahdaa mercury reader kaas la yiraahdaa isna waxa isticmaalaya 1 milyan qof baa isticmaala isna sidan uu ku shaqeynaya halkaas oo kale garanaysa marka qaabka uu tusaya qaabkii uu ku turjumay eraygan ay tusaalaha ku soo bartaas soo dhiganaysa cleanka extension-ka column-ku waa dhinaca barta sida ku halkaas uu yeelaan oo kale ay u dhiganaysa qoraalka markaas uu gelisid ku saxaya kabacdina saasad ugu dhufanaysaa add extensions anigoo tusaalahan baan nagu siinaya wixii oo dhan waan ku wada tarsa 5 mid baan ku taray laakiin adigu waxaad u baahan tahay xabad inta ba wada check garanaysa marka wada check garaysid ka ugu fiican ee number 1 ka ee aad ugu muhiimsan ee aad ka heli kartid waxa la subscribe adiga oo taabanaya halka as bartaayra bartaayas baa soo klik garanaysa marka soo klik garaysid si aad ula socotid wax kasta oo soo gelino la yiraahdaa grammarly for chrome kan tusaalaha nagu siinayay grammar kay computerkii ku install garaysan waa isaga waxa isticmaala 10,000 oo qof baa isticmaala 10 milyan baa isticmaala 10 milyan oo qof baa isticmaala wuxuu ku fududeynayaa marka qof u qoraysid message booskaaga baad u qoraysaa amba shaqaalahaaga baad u qoraysaa message wuxuu ka saxayaa meelaha qalad oo dhan marka degdegaysid ayuu ka saxayaa grammaticalkii iyo error xarfaha qoraalkii waxa kale oo ka saxayaa oo ka check garanayaa erayga kaliya haddii micnihiisa si qaladaad u qoratid ayuu erayga sax kaaga dhigaya dhammaan social media hadda doonaysid project qoraysid ama easy qoraysid ama buugga jaamacadda qalin jabinta aad qoraysid saas kaaga halkaas aad ku soo koobi karaysaa word markaad ku soo koobi karaysid ama isaga dhexdiisa la dhow ayaad ka jeegreynaysaa oo soo kaaga jeegreyn marka wixii qalad ku dhammaysa soo sheegaya waad kali karaysaa tusaalaan kugu sii doona sida loogu saxayo kani already we install garaysan yahay markuu install garaysan yahay halka ba soo furaysa marka saa we install garaysatid remove waad ka saari karaya marka wuxuu ku soo dhigayaa bartaayr ba soo click garaysanaysa extensionadaas ay ku qorantay halka extension la yiraahdo kabacdina soo raadinaysa halka kigta ayaad soo click garanaysaa marka soo click garaysid calaamadiisi mid walba soo gelaysaa halkaas doonaysa sidoo bartaa ku soo dhigmo oo aad hal mar sida u click garaysid oo kaliya
click garaysid marka tusaalahan ku siinay waxa weeyaan chromi waxa weeyaan jiidaas uu leeyahay grammarly for chromi aasan ku siinay grammarly kaas tusaale ku siinay marka kaas weeyaan jiidayra falaadayra saw qorlama buu leeyahay marka kaasan soo click garaynaya marka soo click garay qaybta ku qoran tahay new document ayaa soo click garaynaya marka new document soo click garaysid wuxuu ku furayaa meel cusub ku furayaa page cusub ku sameeyo document oo word oo kala ah halkii wordkii oo kala ku sameeyo document markuu barta ku furo waxaad soo dooranaysaa casharkii amba ayaa dooranaysaa waa soo copy garaysanaysaa iminka intaasna tusaalahaan nagu siinayaa yar waa soo copy garaysanaysaa kabacdi control plus c ama copy kabacdina waxaa ku nasaarka control plus v marka casharkii saasoo markaa soo copy garaysid please subscribe kafaaid aqoon that's the only support you baan ka dhigay can do it and please do it now and now subscribe like share your for wixii baa bad badan ma qalqalday marka grammarly aad isticmaalaysid wuxuu ka faa'iideynaysaa soo kale kan isaga iska daa waxa weeyaan Soomaali baan ku qoran yahay marka isaga looma baahna marka kaas halka maxaa ka saxa ereyga soo kale garanaysa kii saxda ka doonaysid inaad saxdii baa garanaysa grammatical buu sax qalad ahaan yahay qoraalka marka saasoo kale garanaysa marka da'da saga maqan that is the only support UD maxaan raaciyay T baan raaciyay T-da sida qaladka uga saaraysa waad kali garanaysaa kabacdina wuxuu ku soo saarayaa UD wixii saxda halka greenka uu ku soo saaro ayaa saa u kali garanaysaa marka UD baa kaga baxaya kabacdi waxaan intana punctuation-ka amba sharcigii dhibcaha iyo koomooyinka iyo full stop-ka ayuu qaldan yahay marka saasaad u kali garanaysaa sidana marka koomadaas weeyaan soo one space baxay hagana antaasna koomo ku xigsinaya horeysiinaya friend baan ka dhigay marka isagana saasaad ugu dhufanaysaa wuxuu ku siinayaa ka friend iska dhig marka tan dhammaan dadka daawanaya tutorial-kan ayaan ugu jeedaan noodkan aan u gudbinayay noodkii imika saxsan ayaan u dubiyaa marka kabacdi waad copy garaysanaysaa meel alla meesha diraysid doonaysid ayaad saas control plus ku copy garaysanaysaa isagoo saxsan oo grammaticalkiisa saxa ayaad meel walba qof walba u diraysaa waa maxay qoraalkan please subscribe kafaaid aqoon fadlan subscribe garee kafaaid aqoon this is only support you can do it wax taageero kaliya aad nagu caawin kartaa waa inaad noo subscribe please imika click garee bartaas oo subscribe garee like na saar si aan kugu soo gudbino waxyaabo kale fiidiyo iyo muuqaalo kale taasoo kaliya ayaa noo dhiirigelina oo aad nagu caawin kartaa subscribe like and share your friends fadlan like share wixii video ama muuqaal ama su'aalaad naga qabtidna commentiga ku soo qor wassalaamu calaykum kugu soo jawaabina sida ugu dhaqsaha badan wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ka faa'iidaysi wanaagsan